dulku soo maray dulku soo maray heesa nimay qaraabo yihiin ayuu aba kulmay baa kulmaa baa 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 qooday waa soo qabtay muuse hadana nasiib wanaag ragisi iyo toogto xukumay buu yimid oo ka fakaday marka dilki dilki ku qoray rag dagaalamay oo ah muuse tangist dagaalamay ku jiray okay waxa jira iyagana dhinaca kala fakaday kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet fashilkii waxa dhacay afkanbigii fashilmay arrana isku xaafad baahdeen waliba ay in qaraabo dhow ahaydeen sax uu ku sameeyay hadda adiga in lagu raadiyo oo lagu beegsado oo culays lagu saaray waxa ku jirtaa buugga arintaas barkaa waa arin aad u xiiso badan oo macna badan sameeyneysa inqilaabku u dhacay waana la maleeyay in badan dalku wuxuu ku soo fashilmay 77kii ama halud buug baan waan akhriyay kala arimaha ka hadlaya hal bil baa u dhaxaysay marka laga soo baxay dagaalka iyo inqilaabka marka way cadahay dagaalka inqilaabku inuu la xiriiray dagaalka fashilka dagaalka waa normal dunida taariikhda kala dhaco hadii la fashalo fashalku wuxuu keenaa maxaa la yiraahdaa wax la yiraahdo raad buu keenaa ama ku xayay afka ingiriiska lagu yiraahdo consequences marka inqilaabkii baa dhacay waan joogay macalin baan dugsi hadda xaar magaalada xamar dhexdeeda ku yaalo yaasin cusmaali yahdo baan macalin ardayda dugsiyada dhexe oo soo saddexa baan ugu ahaa marka dad badan inqilaabka si haddana beelaysan kulliyadda sidii beel loogu maamulayay baa inqilaabku nin baan madax ka ahaa sida ay ii sheegeen dadkii galadaan muraysanayana dad badan baa ku jiray kala gedisan oo soomaali ah nin kasta waa dhici kartaa ninkan maadaama beeshiisa dad badan ayay ku jireen sida saraakiisha kale laakiin dad badan baa ku jira dadkii waa laga soocay soomaalida kale ahaa siyaasadda dowladda waxay ahayd halkaa reer aan ku koobno waxaa jira nin magaciisa sheegayo sarkaale oo dagaalamay oo tangista ahaa oo la xiray oo xabsiga la geliyey oo dadkii la dilayay markii la dilayay la toogtay actually bugu waxaan ku qorayaa 30 sano lagu xukumay dadkii dad baa ii saxay waa yiraahdeen waa la sii daayay ninka waa la sii daayay sidaasoo kaleba qofkii aan beesha la raadiyar ahayna la sii daayay wixii ma garatay waxa la yiraahdo gabadfullo badan baa ka dhacay magaalada dad badan baa la xirxiray dad badan baa shaqooyinka laga cayriyey aniga horta shaqsiyan marka waxa ku saameynaysa bulshada aniga waxaan hadda aaminsanahay wala xiri lahaa ma si waarin maxaa yeelay nin saaxiibkayga hadda buug soo wado ka sheekeeyo xabsiga lagu garaacay lagu jirdilay ninkaasu maba doonayba inuu tago laakiin nasiib daruu sameeyo uu iska joogay meesha nin waxa uu ka sheeganayaa inuu warkiisa bixiyey aniga saaxiib la ahaa oo igu xidhnaa haddaan sii joogi lahaa marka ninkaas waxa la wixii dad connection kale lahaa uu sheegsheegay marka in la jirdilay baan umaleynaya marka waan hubaa 100% horta in la xiri lahaa ama la jirdila lahaa laakiin runtii marka khatar tooso aniga iguma soo beegnayn laakiin bulshadii aan la noolaa iyo idaacooyinka si qaab qabiil ah waxaa jirtay hees la yiraahdo ninkii inqilaabkan inqilaab baa ka horreeyey aan falgeline xoogaa laga hortegayo uu watay nin gabeere la yiraahdo lagu dilay hees baa loo sameeyey waxa la yiraahdaa samadiid oo daminka ku dhigan marka samadiid oo daminka ku dhigan marka waa la garanayaa wax inqilaab ku sababsan baa laga hadlayaa ama reer baa buu ku suntanaa reer heeskaas inqilaabka 78 dhacay waxaa la sameeyey hees la yiraahdo waa labadeenna seefood waa tii saawir noqota baa idaacada laga qaaday way magaali way taabanaysay society aan la noolaa bulshada aan way taabanaysay marka hadallada iyo qaabka dowladda u dhaqmaysaa waxay ka tarjumaysaa taabanaysaa mujtamacii oo dhan baa kacay nimankii waa si gaara loo xushay saraakiishii waa la dilay habeenka beri oo kale la dilayo baan kuusha buu ku qoraya baanoo banoon u safanaya cayaaraya tiimu cayaaraya baan meeshan ku cayaarayaan ku gaaray go-aan inaan dalka tago way marka way ogtahay impact yani aathaarta igu reebtay waa mid aad u cad inqilaabka siduu aniga ii saameynayay markaan dalka ka tegay marka hadda su-aashaas waa su-aal fiican weeyo inqilaabku wuxuu ahaa mid bedelay aniga no taariikhdeeda maaha ani taariikhdii waa bedelay oo saan uga tegay dalka maalinta sidaa haddoo kale inaan soo booqdo maahe kuma soo noqon dalkii marka soomaali oo dhan buu saas taariikhdeeda u bedelay inqilaabkaas waxaa jirta lix iyo labaatankii October 1978 baa la dilay nimankaa iyo nimankaa la toogtay
حشرت سلاكيل فكذا أو حمرتك فكذا كل كم راي ها انقلاب مركو دعي سلاكيشي وتكشرت سلاكيل بدل ما كشرتي هاو بنادين حرلا يرى هذا قط هذا محام كره هذا جنتالة ما قابل هاي قط هذا حد أمياء ما قان ويرد وخلديا بنقال ليش إن لي هذا وعمل يعني حردين اللي قط على ويو نك انقلاب كده جايب أما ضحكها وكورنيلا قاشنا زراعة سراكيش انقلاب لكتاب بدن كقط هذا أو بنادين لكن ميال بدن بيجوجين مركي انقلاب كأكو في الشلان وحلا قبطي غرب عند قلمي غرب عند انتي غلب دقال كل انتي والود قلمي انقلاب labadina ciidan baa isku horimid waa laga adkaaday nimanka inqilaab kooday qaar baa ku dhintay markaa meesha qaarna waa laga qabtay badan inna waafaqatay intii fakatay qaar baa la soo qabtay waxa kamid ah ninkii inqilaabka madaxda oo ciro maxamuud sheekh usmaan oo la soo qabtay walaalkiis oo asna ragga ku xigaan ragga ku xigaa ku dhawdhow ahaa waa asna gaashaan la dhaha waa la soo qabtay jawar nimba laga soo qabtay meesha aan qirayo oo gaashaan la ahaa mas dhame oo familygiisu ay runtii ka warbixiyeen familygi loogu qariyay inuu ina faqiyaan nin kamid ah sheegay oo la soo qabtay marka sheekooyin aan cajiib ah jiro nin waxaa jira sheekh oo sheekh yasiin oo dhintay kanada wada joog jirnay markii dambe ina sdf na wada joognay oo iga sheekeyay oo yiri kitaab baan qorta surtay waan lugeeyay halkan xamar ilaa iyo kenya oo dhar wadaad nagu qaatay nin qoraalkii qaan buu xaafid u ahaa meel kasta نف بالإقلية والسود ويني وشيخ كل هذا الله هذا نقول حلي وديني ما رت إنما نوع سراكيش بالي وديني سراكيش سرا كم ده ها إنما كل سراكيش اللي مصور كده موجودين عليه إنما كطب كعبير هادين يين بين مصوره وتستسيينه ما مع قام بول هذا وكسيب فقد وكين يقولها نكلا يرى هذا ياسين شيخ ياسين أمريكا إن ragas uma ka shakeenaya nin ta fakaday ba jiro soo noqday oo hada musal leeyahay faarax oo hada jooga minnesota asna dib loo soo qabtay intuu si khaldan wax khalday oo soo noqday wadaa inuu east africa galo way ugu fakaday dulku soo maray dulku soo maray heesa nimay qaraabo yihiin ayuu aba kulmay baa buula kulmaa baa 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 qooday waa la soo qabtay muuse hadana nasiib wanaag ragisi iyo la toogtay oo la xukumay بو يميت وكفك ده مركا دلكي دلك كقرا رجع دجال ما يوها موسى تانجست دجال ما هري دجال ما بكوجر أوكي واحد ترى يجي نادنا أكلف فانت هذاي قدوميه يودم بي قدوميه أساس دي إف عبد الله يوسف يحرك له أو يجونا كيني يوفق ها مالين تاس ها رجع لغينا يا وحى أصلنا كل ويا مالين كدم بي عبد الله يوسف هو أيضا بدل ما ضحكها ودجنا أيضا كاسو ميل دولو ليرة هذا كونفورتا ما عبد الله مركي لوش يعني بالتليجرام ودري ويرى حاس كاجي وا ودري صي يا مركي هو قاعد حاس كيف سوينا ده عنكرينا أنا حاس كيف أنا بقت هاي هو قاعد هاي هو قرت هاي انقلاب كوع فشل ما يدي انقلاب هو لسه عم فيلايا يمكن استوى لليه تاريخ ده انقلاب كوع اللي سكمو قاعدين لكن هو لسه عدي عبد الله ويرى حاس كاجي وعند صي عبد الله يأفر سدح سركال كله هذا موتين هذا صح مع درول كداريا إنه دنتام في ليه هالين أولا يرى أبانا قرنا إنه ولا سعودي آذن اللي يرادو إنه نولي هاي إنكلا لكن أفرتي سركال كورونا لا ضو بنا يو درول كي يو كل ما تو ده متين حدود كيجرين مركا تبغى ماشى ماشى عبد الله هي دولو دروا أبوي تسان قدر كشيء جيو أنا عبد الله أنت تقو قحطي كي يودي سنين على سنة تريو حريه كي يأخذ بين جهرين جرين عبد الله يسوي الجبال الله سمين نكف كذي لان انت ميل فريستا عيد بريه ما عيد بريه ما وانا وصل مغيه هلو ديال جروبين ما يهو وسيدي من كل عضي لور بلود بتشوي و 78 ابريل ماي جون جولاي عد السابع تجنبا وجبهة دي تربيان كي وروح لقلين هشيس يعني جبهة ما شك فرتان وتجد تربيان كنا ويسود وعيين وح لا وضع قل سكيني سي عدو ولا عدو ويسوى صاحبك كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحبك هذا وهو أديك ميل كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقاك صادر ميل والبا كمامولو أكون كاك إيكار كاك بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرمري نلو شادة دقالي بريمير والد